كسو دوادة تيفيغا سومالي فو أول مقعي هو محمد بشير من نمو واليحي لباتنك بيش الشناد سند اللبضو كوني لبيتو بانك وحانو كسو غنى هاي مقالة دا مسدام عاسمة دا ودنك هولن وحا هالكن كبلو دي مانتا كوبكا حليغا كوليلها اي سوقا من قابس السند والباهيات دا هيردا داو شون اكسن ciyaaraha sidaan u soo qabanqaabin jirnay waxa weeye qalo ugu talagalay dhalinyarada waxa weeye waa sanadkii afraad oo ama saddexaad oo ciyaaraha la qabto waana sanadka waxaa ka qayb galay 2017 ciyaaraha sanadkan waxaa loogu magac daray ama lagu xusayaa insha Allah waxaa lagu xusayaa dadkii wax ay ku gaareen qaraxii ka dhacay April 4 ku dhacay bisha ka dhacay waxaan rajaynayaa oo rabnaa inaan wax ugu aruurino axmedi cabdigaashaan oo abwaan ahaa soomaaliyeed oo halkaas ku dhaawacmay marka maantayto ciyaaraha ayagu awood badici jiray waxay uga duwan yihiin kuway kale iyadoo ay macnaha ay aruurintaas ama lacag aruurintaas ay jirto oo lagu caawinayo dadkii ku gaareen waxaa ka qayb galay ciyaarahan horan almere fc den haag fc berham opzoom fc amsterdam utrecht venray den bosch Elmen, Lautada, Dordrecht, Groningen. 10 al bal laba ciyaar oo hadda dheela. Wili laba oo ku dhiman. Kadibna kwart final ka gali doona marka waxa rajaynayaa. Batula waxay ka mid tahay bahda isboortiga Soomaaliyeed ee badiyaha baqaxa ku yimid waddankan Holland laakiin maanta ciyaar waa inay la damaashaado dhalinyarada Soomaaliyeed ee yaraa isugu yimid. Maamul ku soo dhawoow marka hore Batula kana war handareenkaaga maanta halka waxa u jeeda. يعني قلبي سيد أوفر حسين يعني بدنا شيء كرمال مرنا إلين بقى إيجي إيمانه يسون مرنا وفر بدأ مرنا إلين بقى إيمانه يسون سيدا نهاية جرني سيدا ما أنت لكن ما أنت سمو تبيحين تسبورتي سومالي يوكو جرا دلني يرد ما أنت يرك أنا الله يهدي ذا أنا الله حسب رانا الله يعني يدري إيش كجبيني دل هرم مري أيان هاي جرني وأنا نقوين إن شاء الله تعالى سبورتي أنا كعن البيح بقف أكرم كي جت يعني داهر على كلاري أو يسوي أحد بدوميها جالية سبورتي لما قرأت لندن ودن كينغريسكا أنا أشاهد أن أمستردام سمر تورمنت أنا أشاهد أن أمستردام لندن وأنا أشاهد أن أمستردام تورمنت أنا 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 أشاهد أن مادام إذا كنت إذا غير مستر داميين طلبت وقاري كان رأيت على مادام ما أنت منو دا دا بعد تيسن أو بشي أفرت دي إن مارس أو داوع كوجاري لا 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 أبى الله وقام كار أليس طلبت وغرس أو عن جلال هين رج بدن أو صومالي أو لجنة فوتبول هنا يكون ده سدان قبل بدن أو دمر كان قرر كأه بس كأهادان وحول بو هنا أيضا تلاف عن وقادن قبل ده واحد إقبال وهو حول مغلا وحل له صومالي وتاجن تاوى وحول بو وحلو بهن يتلاف لقاد كار والله الحمد لله من مانتين النوم وتجي شرف يونا حاجة نوحة إنوفر دي لنيرتي مركها رولا المجعة إن يكون هذا كتر سنتين بسم الله الرحمن الرحيم مجعي ونجيب نور شينه وحنك سعد كوحدة إف سي الميرا كوب كان أداءهم كفر حسنا إنك سوا قيب قلنا سيدو أركتا عياري ميشن كدعي والله إلا هاد عيارة سيدي لوغو تلقلا أيوك سعودان داد بدانو أصحابنا هنا ومدى أن سكو كين دم بيس إسبرشادة دالين يرادا مدى سنة كبعدي أنس عرقنا مادام وكوب يا كوب سند لأه إلا هاد دعنا كوحدة إنا وحي ليلة 4 بوينتس عيارة أقود دم بيسنا حو بيحن دولنا كوحدة صاحبة دين إف سي دنهاخ وقرتي أيضا ما سنتي بلا وجود بو ويلكن علن كسومالي قوته magacaaga ku bilaaw iyo kooxda aad ka tirsantahay ee waan mahadsantahay magacaygu waa Dadir Cabdullaahi Maxamed waxaan ka tirsanahay naadiga Danhaax di aan qiimeeyo in kulanka maanta ka socda meeshaan natiijada aanu fiican tahay waxaan rajaynaynaa koobka inaan ku guuleysan doono haddii Ilaahay raado in gruubadan inaan ka soo bixi doono umaleynaa waanu ku faraxsanahay dad oo marron isku dambeysa meesha isku aragnay walaal waxa la dhahaa Abdeel Maxamed waxa ka tirsanahay kooxda Liver aad ayaan ugu faraxsanahay qaabka loo soo qabanqaabiyay barnaamijka runtii aad ayaa rajadeen u fiican tahay waxa jecelnaa inaan u guuleysano koobka hadduu Ilaahay idmo ani waxa la Zakariya Aad Maxamuud aniga waxa ka tirsanahay FC Elmon laakiin waxa ka niman Rotterdam ciyaarta waa maalintii ugu horeysa markii ugu horeysa aan ka qayb galay ileen markasta waa yara waa la ii diidi jiray laakiin hadda xoogaa waa soo karay waa ligi yeelay hadda waa soo baxnay 5 point ahaysana haddana maxay ahayd next round taa tagnay
sidee u aragtaa ciyaaraha meeshan ka dhacay? Way la fiican tahay, ilaan asxaabtii iyo dadkii soo dhexgale, dad Soomaali cusub baa barane, way iska fiican tahay. Magacaygu waxaa la Ismaaciil Axmed Cali, tiimkan waxaa la Van Rai. Sanadka la soo dhaaf final ay imaaday, kan insha allahu tacala waxaan rajeynaa inaa yacni waa soo adkeenay, waxaan rajeynaa insha allah inaa koobka qaadno. waa tahay daawadayaal, waxaanu ku gudi jirnaa barnaamijkeennii ciyaaraha ee Amsterdam Tournament oo sanad walba ay soo qaban qaabiso hay-adda Hirda. waxaa dhankayga midig fadhiya ciyaaryahanka Soomaaliyeed ee mucjisada kubadda tenniska, waa Magan Daahir. Magan Daahir, marka hore ku soo dhawow. Waa mahadsan tahay saaxiib. waxaan ognahay in sanad walba lagu qabto magaalada Amsterdam ciyaaro summertime ah oo ay soo qaban qaabiso hay-adda Hirda. sidee kula tahay sanadkan ciyaaraha meeshan ka dhacay? runtii aad iyo aad sanadkan waa markii ugu horeysa aniga macnaha somar ahaan aan kasoo qayb galaayo. xaqiiqdiina markaan arkay sida ay dhalinyarada Soomaaliyeed ay isu cayaarayaan iyo dadweynaha si ay u xiiseenayaan, runtii waa sanad aad u qiimo badan xaqiiqdii. maxaa is leedahay Soomaalida ama dhalinyarta inta badan isugu timid xaggan ee ciyaaraysa kubadda, waa ay ka bedeli kartaa noloshooda gooniga ah ama marka ay magaalooyinkooda joogaan? Wax badan runtiina anigu badanaa waan arkaa Hirda tournamentiga macnaha soomarlaha iyo convinterka xaqiiqdii isbeddel weli way isdhexgalaan. Macnaha discipline ayay haystaan, disciplinekooda ayaan ka garan karaa, waxaan ka garan karaa isdhexgalkooda, luqadda Soomaaliga sida iskula hadlayaan, intaasa horta marka hore muhiim ah. ma isleedahay haddii hay-adda Hirda ay sanad walba sii waddo horumarnada noocan oo kale ah ee sportiga, Soomaalida dhalinyarta Soomaaliyeed xitaa horumar badan ayaa ku iman kara, isbeddel inay dhalinyartii midoobaan oo kale ayaa iman karta? haa, waan isleeyahay, weliba waana ogahay, waayo markaan arkay shanta sano lasoo dhaafay Hirda se isugu keenayso dhalinyarada, runtiiba waxaa moodaa in ay hay-addan ay isu hayso dhalinyarada Soomaaliyeed all Europe ay joogaan. runtii base ahaanna way dhisoosaa macnaha xagga macnaha sportiska. waan isleeyahay weliba waxaana dareensanahay hadday saan kusii socoto in ilaa iyo iyagoo dhisan oo basekooda dhisan oo dhanka sportska ay la tagayaan Soomaaliya waddanka. waa gartay, waxaa ognahay in dhalinyaro badan oo waddankan ku dhashay iyo qaar aan ku dhalanba ay sanad walba koobkan kasoo qayb galaan, kiisa winterka la qabto iyo kiisa la qabto xilliga kuleelaha. marka misleedahay dhalinyartan, maadaama inta badan dhalinyarta ay aad u jecel yihiin kubadda cagta, horumar way ka soo hoyin karaan kubadda cagta oo waxay noqon karaan ciyaaryahanno heer sare ah? haa, waan isleeyahay, wayna ku rajo weyn yihiin. markaan dhexgalay, markaan la sheekaystay dhalinyarada, aaday u jecel yihiin, inkastoo badankooda ay xoogaa dismoral ay ka yihiin burburka waddanka iyo iska qabshada faraha badan ee dadka siyaasiyiinta ah. marka dhalinyaradii taasaa wax yar ku keenaysa in ay niyijabaan, laakiin intooda kale moraal wanaagsan way haystaan, wayna rabaan, wayna ku dadaalayaan inay noqdaan macnaha futureka in waddankoodana ay ula tagaan xirfadan. ugu dambeyntii, maxaa ugu baaqaysaa dhammaan Soomaalida iyo dhalinyarta Soomaaliyeed ee ku sugan keliya ma ahan waddanka Holland, gaar ahaan Yurub oo dhan waxaa jira dhalinyaro badan oo ku sugan, iyagana qaarkood la ama aan haysan sporti ama kulamo noocan oo kale ah, sidaa darteed iyo kuwa jooga Hollandba, intaba maxaa ugu baaqaysaa? waxaan ugu baaqayaa in aysan niyijabin oo ay dadaalkooda halkaas ka sii wadaan, waayo moor ay dadaalaan waa moor ay wax u tari karaan futureka waddankooda iyo dhalinyarada jiilka soo koraya. runtii in ay isdhexgalaan, in ay ku dadaalaan sportska, weliba waxbarashadana inay same time ay sii wadaan, si iyagoo qof weliba oo shaqsi weliba oo Soomaali oo dhalinyaraha oo sportska ku mashquulsan inuusan niyijabin, in uu ka fikiro u fikiro walaalkiisa jiilka soo koraya berito si wax ugu tari lahay. waxaan kaloo aad aan ugu faraxsanahay in maanta aan mar kale iyo mar saddexaadba aan la kulmay TV-ga caanka ah ee Holland, oo aan aadna aan u jeclaan taageero TV-ga Somali for All. mahadsanid. waa tahay, weli waxaan bartamaha kaga dhex jirnaa wareysiyadii aanu ka qaadaynay ciyaaryahanada kooxaha isugu yimid xaggan Amsterdam Summertime Tournament. bal marka hore aan ku bilaabo magacaaga iyo meesha ka timid iyo kooxda u ciyaartid intaba. asalaamu calaykum, waxaan ka yimid f c Dambosh, magacayguna waa Ibrahim. sidee u aragtaa ciyaaraha meeshan ka dhacay maanta? wallaahi ciyaaraha si inkastoo kooxii ay soo wada diyaariyeen, waxaan arkaa inuu sanadkan sanadadii hore ka adag yahay.
sidoo kale dhankan kale waxa ka fadhiya ciyaarahanisna isku fanaanad atihiin kulli waxaan dareemaa inaan ka tirsan tahay kooxda FC Dambos magacaaga anigu waa Cali Saciid Xasan Umar oo ka imaada magaalada Dambos kooxda uu dheelay kooxda Dambos fikirkay ugu koobkan aan ka qabo wuxuu yahay saddex qayb oo u qaybsamaa qaybta koowaad waxay tahay dhalinyarada kuwa hore iyo kuwa dambe oo mataqana hadda wada ka soo galay iyo kuwii hore oo inta ku dhashay inay isbartaan iyo duwajiyaal mar hore iskugu dambeysa ee meesha ku wada kulmaan magacaygu waa Cabdidib Islaam Xasan sidee u aragtaa ciyaaraha maanta ka dhacay magaalada Amsterdam ciyaaraha maanta Amsterdam ka dhacay ciyaarihii hore way ka duwanaayeen maxay yeelay kooxooyin aad iyo aad u adag ayaa isku yimid siba gruubkeena gruubka A aan ku jirnay oo ahaa group of death soo yaqaanaa gruubkii dhimashada si aad iyo aad ayaan ciyaar kulan ka dhacay waana ka soo baxnay wareeg la dayo ayaa nu gudubnay magacaygu waxa weeyaan Bahdoon Cali Meerane waxaan ka tirsanahay kooxda ka socota magaalada Dordrecht garta sidee u aragtaa ciyaaraha meeshan ka dhacay walaa ciyaaraha waa ciyaaro aad u fiican weeyaan inkastoo ciyaaruna kooxo aad u adag yihiin haddana saas tahay waa aan ku faraxsanahay inaan maanta isku imaano dhalinyaro aan wax badan isarag iyo annagoo wareega labaad u soo baxnay mise leedahay kooxdaada man koobka natiijo fiican waa ka keeni kartaa kolay dadaal ma yaraysanayna waa dadaalaynaa inkastoo kooxaha oo asxaabta kalaba u yimaadeen inay natiijo meesha la wada raadinayo haddana anagu dadaalkeega waa dadaalaynaa waan rajaynaynaa inaan guul ka keenno meesha waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii aanu ku wareysanaynay ciyaaryahanada maanta isugu yimid magaalada Amsterdam bal markan dhankayga bidix waxaa fadhiya ciyaaryahan ka mid ah ciyaaryahanadii kooxda Almir magacaygu waa Liban ciyaarta koowaad waxaa galnay waa reenay ciyaarta labaadna daroa galnay marka weli rajadeena waa sugeynaa sidee is leedahay ciyaarta see u aragtaa ciyaarihii maanta meeshan ka dhacay guud ahaan wallaahi aad ay u fiicnaayeen annaga waa cayaarnay oo dadka kale waa cayaaren naga soo horjeeday tiimo kale oo joogana waa cayaareen marka nin walba meeshan guul iyo guuldarro u imaaday marka annaga waxaan rajaynaynaa inaan guulaysano ahob inaan guulaysano magacayga xasan baa ladhahaa waxaa ka tirsanaa kooxda elmon ee rotterdam waa ciyaar aad u aragday ahaa in gruubadaana waa gruub iska dhib badan ahaa laakiin waan ka soo baxnay waysan wanaagi oo qolo kasta iska kimbirsanayso anaa ma soo baxayso quruxdiin iyo tiimnimadiin ma soo baxay ayaardan noo dadaal anagana dadaalayna hadda ayaar kale ma jirto waxa waaye le finalkii waxaan rabnaa inaan qofka every minute is
ciyaartani waa ciyaar aad iyo aad loo wada sugayay finalka inkastoo Elman waxaa ka soo Okay. daawadayaal waxa iminka daawanaysaan ciyaartii finalka ee dhaxmareysay kooxaha Dordrecht iyo Elman oo ka kala yimid magaalooyinka Dordrecht iyo Rotterdam. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Maxamed Bashiir Midnimo. Kubaddu haatan waxay u baxday banaanka. ciyaartu ilaa iyo haatan waxa ay maraysaa eber iyo eber labada kooxoodba. goor dhow sida u jeedaanba labada kooxood waxa ay kala galayaan kambiyo waana isbedelayaan. koox walba kooxda kale goolkii ay joogtay ayay u wareegi doontaa. waxaa haatan aad u jeedaan in kooxda Elman ay tashanayaan qaabkii ay kubaddooda u horumarin lahaayeen, isla markaana guulal waxtar leh uga keeni lahaayeen koobkan ama ciyaartan finalka ah ee kama dambaysta. waana ciyaartii ugu dambeysay ee koobka xilliga kuleelaha ay soo qaban qaabisa hay-adda hirda sanad walba. ciyaartan quruxda badan ee aad daawanaysaan waxaa kaamirada gadaasheeda taagan ama idiin soo duubay iskuna soo dubariday waa kaamirmaan Muxyiddiin. waxaana ka daawanaysaan TV-ga Somali for All. kubadda haatan banooniga waxa uu baxay dibadda. waxaa wata kooxda Dordrecht, waxaa haatan wata ciyaaryahanka nambar 4 sita Dordrecht, waxaa wata kubadda haatan ciyaaryahanka nambar 10 sita waa uu laaday. waxa uu dhiibay ciyaaryahanka nambar 14 u sita ee kooxda Elman. kubaddu waa ismari weysay. waxaa gacanta ku sita ciyaaryahanka nambar 16 waa laga dhigay kubaddaasi. koobkan waxaa isoo diiwaan geliyay 12 kooxood oo ahaa kulligood kuwii maanta wada ciyaaray, balse haatan sidaad u jeedaanba waxaa ugu dambeyn isugu soo baxay ciyaarta kama dambaysta kooxda ka timid magaalada Dordrecht iyo kooxda ka timid magaalada Rotterdam ee wadata magaca Elman. waxaa haatan kubadda ku sita ciyaaryahanka nambar 13 u sita kooxda Dordrecht. waxa uu isku dayayaa sidii kubaddaas uu u dhaafin lahaa kooxda Elman. Elman ayaa gacanta ku dhigtay kubadda haatan ciyaaryahankooda nambar 8 u sita. laba oo tawa is heleen, balse haatan waxay gacanta ugu jirtaa nambar 7 ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Elman. Elman waa ay wadaa weerarkooda, balse difaaca kooxda Dordrecht ayaa ka celiya boonigaas oo iska difaacay. Elman waxay isku dayeysaa sidii ay gool u dhalin lahayd, balse kubaddaasi ciyaaryahanka waa uu kontrooli waayay. waa ciyaaryahanka kooxda Elman, waxaana dibadda uga saaray ciyaaryahanka ama difaaca kooxda Dordrecht.
ciyaartana daawanaysaan waxaa idiin daadihinaya anigoo ah maxamed bashiir midnimo waxaa dhanka kaamerada idiin duubaya waa muxiidiin waxaana ka daawanaysaan t v-ga somali for all waxaatan kubadda gacanta ku sita ciyaaryahanka nambar 15 waa laga laaday waxaa ku sitata waxaa wata kubadda dordrecht waxaa isku dayeysaa nambar noobaha dordrecht ciyaaryahanka nambar 9 sita ayaa wata kubaddaasi waa dordrecht waxaa uu raadinayaa janis uu gool kaga helo balse uma suurtagelin ciyaaryahanka axmedey ayaa wata ciyaaryahanka nambar 13 u sita kooxda dordrecht kubaddaasi difaaca kooxda elman ayaa iska soo celiyey nambar 10 ciyaaryahanka u sita kooxda elman ayaa wata waa sharmaarke waxa uu kubaddaasi waxaa gacanta ku dhigay ciyaaryahanka nambar 7 u sita kooxda dordrecht babucha ayaa gacanta kubadda ku haya haatan oo nambar 3 sita boortaha ama goolhayaha kooxda elman ayaa kubadda u laaday dhanka saaxiibkiisa kubaddaasi waxaa loo laaday waxaa gacanta ku dhigay ciyaaryahanka nambar 16 u sita kooxda elman balse waxay u gashay ugu dambeyntii nambar 7 waa dordrecht ciyaaryahanka u wata kubaddaasi waxa uu ahaa qalad dhacay sidaa darteed kubadda waxaa loo leexiyay dhanka goolka kooxda elman ee ka timid magaalada Rotterdam ciyaaryahanada dordrecht waxay isku dayayaan sidii janis fiican ay ugu heli lahaayeen kubaddan waa uu laaday ciyaaryahankooda waa uu laaday balse uma suurageleen kubaddaasi waxaa iska difaacay kooxda elman balse mar kale ayay isku dayeen kooxda dordrecht inay gudaha ugeliyaan balse waa u suurageli weysay waxaa gacanta ku hayay difaacooda waa uu laaday dordrecht ayaa mar kale gacanta ku dhigtay nambar 9 ciyaaryahanka dordrecht u dheela ayaa cagta ku dhigay kubaddaasi balse difaacyada elman waxa ay leeyihiin waanu iska difaaceynaa intii karaanka yaga elman weerar culus ayay wadaan ciyaaryahanka nambar 7 sita ayaa kubadda wata haatan waa u suurgeli weysay ciyaaryahanka nambar 8 u ciyaara kooxda dordrecht ayaa kubaddaasi dibadda isaga saaray oo iska difaacay ciyaartani sidaa ayay ciyaartii ku dhammaatay inkastoo ay haatan isugu timid rigoore waxaa haatan la wada ciyaari doonaa rigoore maadaama kooxuhu ciyaartii caadiga ahaa ay ku kala hari waayeen oo waxba iyo waxba ay ku dhammaatay haatan iyo rigoore ayaa ciyaarta la filayaa in lagu kala baxo waxaa haatan kubadda laadaya ciyaaryahanka 13 waa uu dheliyey waa ciyaaryahanka kooxda dordrecht ciyaartu waa rigoore waxa ay ku dhammaatay rigoore waxaa haatan ay kala maraysaa 1-2 waxaa haatan isku diyaarinaya inuu kubadda tuuro ciyaaryahanka nambar 2 sita kooxda elman ee ka timid magaalada Rotterdam waa uu tuuray balse waa laga qabtay taageerayaasha kooxda dordrecht waxaad u malaysaa in rajo fiican ay leeyihiin maadaama kubaddu haatan ay tahay 2-0 goolkan waa goolkii rajadooda haddii goolkan ay dhaliyaan dordrecht waxa ay noqon doontaa waxaatan kubadda laaday ciyaaryahanka nambar 11 u sita kooxda dordrecht waa uu dhaliyey goolkan waxa haatan goolkan waxaa ridaya sharmaaka oo nambar 10 u sita kooxda elman waa ay badiyeen kooxda dordrecht koobkaasi waxaa ku guuleystay kooxda dordrecht oo noqotay kooxda ku guuleysatay
koobkii sanadlaha ahaa ee sanadkan. Bashir Bashir anaga ka waran macalinkeega. Ah ma sha Allah Bashir mabruuk dadrig mabruuk. waxaanu bixin doonaa xilligan abaalmarimaha waxa ugu horeeya tababaraha ugu fiican ee ciyaarihii maanta dhacay. waxaa bixinaya abaalmarintaas macalin Yaasiin, waxaana abaalmarintaas la gudoonsiin doonaa waragacan oo ah tababaraha mucjisada kubadda tenniska waa Magan Daahir. waxaana uu gudoonsiin doonaa waa ciyaaryahanka Zakariya oo u ciyaara kooxda Dordrecht. abaalmarinta kale ee inoogu xigta waa ciyaaryahanka top scorer, waa ciyaaryahankii ugu goolasha badnaa. waxaa abaalmarintaas bixin doonaa Yaasiin Talenle. waxaa la gudoonsiin doonaa Daadir Cabdullaahi Maxamed oo ciyaara kooxda Den Haag. goolhayahaasi waxaa abaalmarintiisa bixin doonaa Cabdulqaadir Maxamed, waxaana uu gudoonsiin doonaa Mow Shariif Xasan. waxaa haatan inoogu xiga waa kaalinta labaad kooxdii gashay waa kooxda Elman ee ka timid magaalada Rotterdam. bixin doonaa Daahir Cali Kulmiye. waxaan ku soo dhaweynayaa Faadumo si ay inoogu soo xirto koobkan hirda ay soo qaban qaabisay sanadkan. maanta koobkan waxaa loogu magacdaray dadkii oo ku dhintay qaraxii ka dhacay tiyaatarka. waxaan waxa ugu aruurinaynay Axmeddey Cabdi Gaashaan oo muallif ahaa Soomaaliyeed. waxaan tusaynay dad ka maqan inay jiraan oo u maqan oo Soomaali ah. sheegay in macnaha uu aad iyo aad ugu farxay markaan soo wacay asagoo ni garanay inaan isku sheegay wuxuusan filaynay ahayd. waxaan u aruurinay lacagdan 400 oo euro oo u dhigantay 500 iyo 600 oo dhalinyarada isku qoreen tiimka lacagta isku qoreen. markii la isku daro ilaa waxay u gaaraysaa $1,100 ilaa $1,200 lacag badan waay. waxaan u rajaynayaa ma uu soo celin karo waxyaabihii ku dhacay asagoo dhegta dhegta waxba kama maqlo wejigu ka gubtay. uma soo celinaysa lacag, laakiin waxay u noqonaysaa wax yaroo taakula, waxayna tusaysaa inuu leeyahay dad u maqan oo macnaha annaga dad aan ka wada xunahay. waa maasintii walaalil aada u maasintiyiin waqtigaan ugu dheeraaday maanta. alxamdulilah inuu si fiican noogu dhammaaday, laakiin kulligiin kulli meediyaha ay ka soo qayb galay waxaan leeyahay mahadsanidiin nooc kasta ha ahaato, websaydada, ciyaartooyda, tababarayaasha, dadweynaha, dadkii la caawinayo oo ah volunteeriska kulligiin dhammaantii waxaan leenahay mahadsanidiin iyo dadkii koobka bixiyay oo nagu caawiyeyba. marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin. insha allah waxaan isugu imaan doonaa Amsterdam tournament oo vindarka ah oo aan mid ka wanaagsan ka dhigi doono. koobka waxaan ku guuleystay kooxda Dordrecht. waxaana mar kale haddaan idinkugu celiyo gudoonsiin doonaa Matuule Xaaji Nuur. I'm going to go to the hospital.